diyal waxa ku soo dhawaatan wareysi gaar ah oo aynu ku eegi doono howlgalada ka socda gobolka looga sifeynayo waxa argagixisada al-shabaab waxana mid ka mid ah furumaha hore ee deegaanada ay ka socdaan dagaalka ka dhanka argagixisada inay kula kulanay isla markaana ku wareysan doona xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo bilihii ugu dambeeyay ba ku sugnaa furumaha hore ee deegaanada ka socdaan dagaalka xildhibaan soo dhawow ku soo faahfaahin kooban oo naga siisa halkan kadib xoreynta ee ka socda guud ahaan dalka si gaar ah gobolka Hiiraan. Bismillaahir Rahmaan Rahiim. Horta waa aragtaa meesha aan taaganahay waa nawaaxiga Ceel Hareeri oo laba maalmood ka hor dagaal qaraar uu ku dhex maray khawaarijta iyo dadka dib u xoreynta ee deegaanka iyo dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya. Waana aragtay waxa meyd iyo burbur iyo dhibaato loo geystay cadowga dadka deegaanka iyo dowladda wada socdana Ilaahay guusha waa siiyey. Dagaalku wuxuu ka soo bilaabnay sida marar badan aan sheegay gudaha Itoobiya laakiin Soomaaliya xooggeedu wuxuu ka soo bilaabday degmada Mataban. Meesha aan taaganahay degmada Mataban waxay u jirtaa 236 km. 236 km oo dhir ah iyo intoo kaleeto oo balac ah oo laga bilaabo wabiga Shabeelle barigiisa ilaa ku tagta webxo xaggana ku tagta aadiyo baal afkiisa horta waa xor qodax ka mudaysaa ma jirto wax cabsi oo shabaab ma jirto geed ka midna shabaab ma joogo gobolka Hiiraan qaybtiisa bari waa galbeed gobolku wuxuu qaybsamaa bari iyo qoraxsin ama galbeedka iyo qorax kasoo baxa dhinaciisa qorax kasoo baxa 99% waa laga xoreeyey 1% ayaa ka dhiman oo xoogaa sifeyn u baahan ayadana maalmaha soo socda hadii la yiraahdo waa la soo afjari aagga bari dabcan bini'aadamku waxa dhici karta dee howlaha inuu kala hormariye sida ugu dhaqsiyaha badan howlgalku waxaan jeclaan lahaa iyadoo la wada jiro in uu dhinaca qoraxsinkan uu ka bilaabmi doono dadka deegaankaasuna waa is-abaabulayaan halganka intana waa uga qaybi uga yihiin xaggana ayagaa difaac ku ah oo meeshaasay joogaan kaalinta shacabka ama ciidan dadka deegaanku ay ka qaadanayaan iyo ciidamada qalabka sida kaalinta dadka deegaanku ay ka qaadanayaan waa kaalin lama ilaawaan ah waxayna howlgalka u yihiin lafdhabar la-aantoodna wax dhaqaaqi karay maba jiraanba sida dad badan ay fahamsiin waa markii ugu horreysay oo si rasmiya dadweynaha ama dadka deegaanadan iyo dowladdu iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iskula jaan qaadaan guulahana waxaa sabab ah islahalkaas wada shaqayntaas kalsoonidaas dadka iyo dowladda dhex martay ayaa sabab ah mana la qiyaasi karo dadku siday ugu heliyihiin waa ka horreeyaan dowladda hadda meeshaan aan joogno marka special forceska ciidamada oo gooniga dowladda laga tago ilaa meesha ugu dambeysa dadku ayaa difaacanaya dowladda iyaguna dadkuna waa iska garab dagaalaan difaacana waa iskula jiraan jiidaha waana isla hawlgalaan marka waxaan leeyahay wada shaqaynta dowladda iyo dadka iyo kalsoonida ka dhexaysa waa aad ay u sareysa guulaha isdaba jooga la gaarayo ee dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliya ka gaarayaan kooxaha argagixisada al-shabaab marka aad dib aad u eegto farqiga u dhexeeyo howlgalladii hore ee ciidamada dowladdu ay ka samayn jireen deegaanada ama gobollada kala duwan ee dalka iyo maanta oo ay dadka deegaanku ay ka qayb qaadanayaan maxaa farqiga u dhexeeya isleedahay horta xaajo walba xilligeeda falantaadii markii ugu horreysay mar oo dadku kacsanaa oo dowladdu xoogaa dansaneed iyo mar dowladdu kacsaneed oo dadku dansanaa iyo tashuush shabaabka uu wado dadka uu qaybinayo quqobayay ayaa sabab u aheeday in laysla heli waayo horumarna laga gaari waayo guushii la gaaran la difaacdo la kari waayo hadda waxaa sababa dowladda hadda cusub oo ay ka go'an tahay shabaab wadanka laga xoreeyo iyo dadka oo ku daalay na u adkaysa waayey ciriiriga iyo culayska iyo cadaabta shabaab ku haayo dherigii ayaa karbegay marka waxaan leedahay right time waay waqti ugu habooneed oo leadershipka ama hoggaanka dowladduna ay ka go'an tahay ooba kaambeynkooda iyo hortabinta doorashadooda aheeday la dagaalanka iyo la dagaalanka argagixisada iyo ka xoreynta shabaab ee dalka oo rasmiya iyo dadkii oo taas rasmi ka aaminay oo rasmi u aaminay oo markaas qalabka qaatay haddii aan kula tartamo xildhibaan federaal ayaa tahay ma aysan tegi jirin xildhibaanadu furmaha hore ee dagaalka iyo goobaha ay ka socdaan dagaalada u dhexeeya argagixisada iyo ciidamada dowladda ama dadka deegaanka adigoo xildhibaan federaal ah maxaa ku keenay furmaha hore dagaalka xildhibaanka horta dadkaas soo doortay daruufta dadkiisu ay ku sugan yihiin ama waxa dadkiisa ka go'an inay sameeyaan waa inuu qayb ka ahaado
dadka iyo xilbanaanku dad dawladda iyo dadka xilbanaanka iyo dawladda waa hal waajib ay leeyeen oo ah dadka amankooda iyo dadku waxa daneeynaa in laga shaqeeyo hal waajib oo kale leeyeen oo haddii dalka in la xoreeyo waajib kale waxa taa buundada dawladda iyo dadku isku xiri jirto xilbanaanada bacdaba marka actionku ama wada shaqeynta shacabka iyo dawladda ay xogaysato ay xogaysatay dadkii ka shaqeeyay in shacabka iyo dawladda wada shaqeeyaan shacabka isku xirmo la abaabulo oo ayagu ay midoobaan oo khilaafaadka dhexdooda iyo qoobnaanta dhexdooda la saaro farqiga ayaga iyo dawladda u dhaxeeya la xadido ciidamada la niyad geliyo ciidamada ayaga loo dhaxeeyo haddii waa qof la doortaan waxna loo doortaan waxa ka mid ah dadka inaan dhex joogno danahooda ka shaqeyno difaacno har iyo habeen haddii qabtaan iyo haddii quutaan aan qayb ka ahanno rajada waa aad u fiican tahay si guuluhu waa istaba joog ilaa hadda wax dib u dhacoho micno leh oo aan la kulmayn ma jiro hal ka midoona la ka raa waxay tahay shacabku wax nooga bartay wuxuuna aaminsan yahay shaqada ahayn inay ka daalayno iskana dayn doono ama annagu isku khilaafi doono kow annagu inaan isku khilaafin labo cadowgu waa jilicsan yahay hoos uun usii socdaahe inaanan kala kicin ama aanan halganka iyo hawsha aanan marnaba biyadeeska ilaalino oo aan ku adkaysano oo isaguba wax xaqdarro ku midsasay annagu xaqaan hayna aan mintidnimadeenna iyo dagaalka meesha aan ugu jirno aan ku sii rixino marka weli dad ayaa aaminsan jira in howlgalladan ay la mid yihiin howlgalladii horeeto kaleeto oo ay dawladdu ka daari doonto maxay tahay no soo far muddo 4 bilood ayaa howlgalkan u socday wuxuu ka socdaa shabeellada dhexe wuxuu ka socdaa galmudug wuxuu ka socdaa halkan wuxuu ka socdaa qaybo ka mid a baayo bakool iyo south west qabaqaabaa ka socota jubbaland la mid ma noqon kariyo mana la mid ahan kan waa weji cusub meeshii shalay wixii shalay laga shaqaynayo waxaan ahayn iyo si aan ahayn aan loo shaqaynayo.